مسؤولين وزارة وحبرشة يسينس كسومال لاني ماير كعاصمة هرقيسة أيا توبر وصاحر اللي حدا كم دا معلمين تدوكسية دا مقالة دا هرقيسة كواس أو لباطن كم دا أي معمولة يالهايين أفرتن ككالنا أيهين معلمين تا براياشا كا هدوكسية دا دولة دا مقالة دا هرقيسة معلمين تن أيا ككال سعودي لباطن دوكسي أو كم دا دوكسية دا مقالة دا هرقيسة وحانو توبر كان يكو سابسنا حبدقال كمعلمين تا برنامج كتيرل teaching at the right level kaas oo ujeedadiisu guudna ay tahay sidii macallinku ugu gudbin lahaa ardayda oo wax u dhigayo hab qoraalka wanaagsan ugu horeen waxa halkaasii ka hadashay marwa aamina caseer gudoomiyaha waxbarashada degmada hargeysa iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska marwa suud maxamed abdi iyo waliba agaasimaha manaahijta maxamed ali umar waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda uu barnaamijkan leeyahay mudan ma yar waxa halkan la joogay muddo 10 asha ah waxaana macallimiinta lagu tababaray iyo maamulayaashan akhris qoraalka fasalka 3aad iyo fasalka 4aad oo laga tababaray maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga taasoo wadamada badan oo Afrika ah ee lagu qabtay barkoodna ay field garoobeen oo ay shaqeyn waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu noqono kaalmaha koowaad marka imanka insha Allah ay naga qaadayo waxaan xusayaa oo mar hore la xusay إن قلادة مع المعمولياشة هي معلمين تلا الصوح لي أيهين ضد كي غرن كان يو ساردة يدولة دبو بحنا يارضي دبا معلمين تيوغو هوريسها كان نسكوكو نميد دمان معمولياشة معلمين تمركي لبلابي تبابركا باق تأتا لو قرقوري ويابين ويقص قص لي محلا وما نقو معلمين وين تنور دان سكولة دا كرده ينباد مانتا لكن هاد دمانتا وحي قرن يعني مشروع عاسي معنيسي معلمين تي هوري waxaan ka sii briefir mashruucan qaban qaabadii si diyaar garowga siinta soo socday ujeedadii laga lahaa muddo sanadaba diyaar garowgii si lagu jirayo ilaa gudi farsamo oo agaasi waxeedii ah la diray oo la soo tusay oo la soo baray oo soo noqdeen oo TOT la tababaray TOT maanta tababaray tababarkay diisinay markay anagu aanu tagneen soo aragnay mashruucan siduu shaqeynayo markii ba galdaloolada iyo halkeen uga baahanahay baa noo muuqatay mudana maayir ee programkani waa program wax badan ka tiri doona tayada waxbarashada dalka gaar ahaan wax weeyaan wax loo yaqaan akhris qoraalka ama literacy iyo numeracy waxa la yiraahdo waa program wax weeyaan adduunyada wax waliba gaar ahaan Afrika ku cusub oo markii hore ee systemkan waxbarasho ama habdhigaaleedkan laga soo waariday wax weeyaan qaarada Aasiya gaar ahaan wadanka India wadamo badan ay ku soo caanamaaleen Afrikaan hadda laga bilaabay wadamo fara badan ay ku feel garoobeen wadamo fara badan ay wax weeyaan sare ugu qaadeen akhriskoogii iyo qoraalkoogii waana program imika pilot ku ah ama tijaabo ku ah waxa weeyaan guud ahaan dalkeena afar degmo oo kamida Hargeysa Boorama Gabeel iyo Barbara kamida marka waa program hadii in bag fiican uu muujiyo insha Allah haddii loo yiraado aynu ku baahin doono maayo waxa weeyaan iskuulaadkeena dugsiyada hoose dhexe oo dhan ee dalka oo dhan geestooda waxa halkaasii ka hadlay macallimiinta tababarkan bixinayay oo uu kamid ahaa Saciid Haashi iyo waliba macallimiinta iyaguna tababarka qaatay oo uu afkooda ku hadlayay Cadnaan Cabdi Caare waxaanay tilmaameen tababarkan iyo ahamiyadii uu lahaa programkan muddadiyan bixinaynay waxa laga yaabaa inaan nahay dadka qulay sida quruxda badan u fahmay faa'iidada uu leeyahay waayo dhacdo kasta iyo xaalad kasta iyo isbarbardhig kasta oo aanu sameynaynay waxa nooga soo baxayay inay wax ku jiraan ardaydeena iyo generationkeena yaryar maadaama adduunku ku tartamayo science iyo technology sidoo kale wuxuu ku tartamayaa adduunku human capital oo dadkii bini'aadamkiya dal waliba wuxuu doonayaa dadkiisu inuu wanaagsanaado si taa loo gaarin maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu soo saarayaa wax cusub ama qaacido cusub ama hab cusub loo raaco si dadkiisa wax loo baro si sidaa la mid ah waxaan filayaa generation haddii programkani guuleysto insha Allah uu guuleysan doonaayo in faa'iidada dambe ee cusub ee soo baxaya ay noqon doonaan kuwo taga halkii looga baahnaa anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulayaashaba runtii 10 cishan halkan ku sugnayn 10 ka cisho waxaan qaadanay tababar aad iyo aad u qiimo badan oo habdhigalkiisu ahaa sidii la soo gaarsiin lahaa ardayda levelkooda hooseeya iyo ardayda levelkooda sare muhiimadda ugu horeysa ugu weyn waxa weeye mudana maayir in ardayga biiska laga dhiso qofka hadaan biiska laga dhisina marku weynaado de manfaac ma yelanayo geedku inta yar yahay baa la toosiyaa haduu weynaado lama toosin karayo in mudana maayir iyo hay'adaha waxaan ka codsanayna tababarkan in loo kordhiyo tababarkan in loo kordhiyo oo aanu si ardaydu ugu celcelinno practical theory farabadan u siino
إن تبارك معلمين تلوكر ديو أو دكسيد اللوكر ديو أذن لكم هذا علنا تبارك أن أمدة تبى معلومات أك السعودية مجال هذا هرقي سوى حاصل رسمي وصوح رأي ماير كعزمة هرقي سعد عبد الكريم أحمد موجي وحانو بقادي معلمين تبارك أن قادني سي يولي بمعلمين تبارك أن بحنايي عمل في عمل شفنا الحمد لله نبض بينه هيسنا الحمد لله دلكينين ويبيبنا الحمد لله أنا وضبط كريم ونساء أنا وضبط كوبا حساء وضبط كمرة حساء ضبط كاع الله متهاي مضحي الشعب ولا السوي ولا السودي جاي إلهي والله جهل على كان كفر حسنا هينا توبر كان مهمدي سلا هينا نصيبه هلاينا إن الحرب إن أو كسر بيج ما يحلي وحبر الشدة أساسي جاهد قاعد تلاقي سو قلي دولة هوسة إن دير ويا مكينتي أنا هو شاهيني وحي أنا قبنا كرينا ما قبناي وهي عشرة جويني سنة وأنا كوكا مني لو حين تاكل بدل ما أنا هنا نوي هاي ذو حنودي بتشين بتشرتو يرد دوسها شيك تهاي ذا لعبدي أنا جي هاي ذو اسمه نقارن دور دوسي هاي ذو كنا ونوجي نام شارك وكفلا قاضن إلهي سوحن كبر يا إن إلهي إذين بركة يا أنت يا رقاضتان